madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, hoggaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha haleeya ee duuladka Waqooyi Bari ee caasimadda Hargeysa loogu sameeyay. Marxuun Cumar Maxamuud Nimcaale Cumar Yare oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay ka warrameen shaqsiyadda marxuunka, iyagoo tacsi u diray ehelkii uu ka baxay shacbigaba. Allahumma astur al-quluub waghfir adh-dhunub warham al-aabaa wal-ummah Allahumma astur awraatina وآمن روعاتنا لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا ساكا واحد نتشوقنا آسكي مرحوم عمر محمد المعالي إلهي واحد نمرك وقوه رسكة برينا مرحوم كاس إن إلهي نحرستي شندك ورابير آمين شندي فردوسي إن إلهي قيوف آمين وحن كتع سيدين يا عمر محمد معالي عمر ياري لما قرنك سومالي لان عمر ياري وحو كم دها دادكي قرنك موسو هالقمي دادكي قرنك موسو شقيي حل يدي هوري اللي حدرنا دي انتي كوه ريسي دادكي تمريي اي شقيي الدولة دا هوري سومالي اللي ورنجري كسو شقيي اي وحكسو النقضي اي هالقنكي dalkan lagu xoreynayay Soomaaliland dadkii ka midka ahna noqday marka ugu horeysa waynu u duceynaynaa waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dambigiisa ha dhaafo Ilaahay waxaanu ka baraynaa subxaanahu wa ta'ala godka inuu uga dhigo beer kamida beeraha jannada Allah uga dhigo aamiin Ilaahay beer beeraha jannada kamida Allah uga dhigo aamiin Ilaahay waxaanu ka baraynaa qaraabadii iyo qoyskii iyo qarankii uu ka baxayna إلهي صبر يا إيمان قلوبته ده الله كده يقسيه إلهي ساسا نكبر ينا إنك أنا صبر يا إيمان الله ينكو ده يقسيه عمر محمود نمعالي الله ونحرسته مرتلس علي الله كده وحلي تقل كيس ووقنا ينو بحاوي دونا يوم رأي كانو بحاوي أيو دونا يعني إلهي كم عاسو جوشي وقرن كيس يودن باعاصي لحدي سنود مبيان وشار هين سكن ساجد بانو هين وحوهانين أهل العبادة وان صلاة كم عكاب سامين ilaahay hortintaan ku naqaanay waxaan uga maqlaatay ka caynaa inuu qof wanaagsan aha oo ahaa oday taariikh kula qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland anigu macrifad xoog baan u leeyahay ilaahay naxariistii jannaasiye waxaan uga maqlaatay ka caya sida sheekhu sheegay inuu adoon fiican aha adoon fiican oo asagoo bliis aha oo arrimo bliis ku galay oo korneer ka gaaray hadana aan hubo saaxiibnimada aan la saaxiibay inay dadku ma had sheeganeen oo aanay ka eed sheegan jirin runtii nin aad iyo aad qiimo ugu leh dalkan buu ahaa dadkii aasaasay dalkan jiritaankiisa maanta aynu ku noolaynayno ayuu ka mid ahaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Cumar Maxamuud Nimcaale aa uu xoroodaa inuu Ilaahay godka uu nuuro ehel ehelkiisa ka wanaagsana uu la kulmiyo qiimaha uu leeyahay iyo qaayaha uu lahaa marxuum Cumar Yare anigu muddo badan baan wada shaqeynay waxaan ka marqaati ka caya sifooyinka la sheegay dhamaantood inuu lahaa halkan anigu waxaan soo istaagay kelmad ah aniga ku hadlaya magaca afka family waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha golaha gudoomiyaha xisbiga wadani iyo wasiirada madax dhaqameedka Nimcaale Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu naxariisto sida la sheegay oo qiimo badan oo qarankan uu soo shaqeeyay uu ahaa taariikh badan buu lahaa oo la sheegay ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan u weydiinaynaa naxariistii jannada inuu ka waraabiyo sabir iyo iimaan ka siiyo halkii qaraabadii iyo Soomaaliland oo dhan insha Allahu ta'aala qof walba uu dhibanayo waa maalintiisii iyo maalinta xaq qof walba ku soo degayay ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu naxariisto inagana hayno uga daba naxariisto aniga maanta joognaa ahliyadii Soomaaliland mid ka mid ah askiisi Cumar Maxamed Nimcaale ariga abaay ciidanka booliska wada hayaan Cumar lixdakii ka horna dadkii hawsha Soomaaliland baa uu ka mid ahaa ciidanka booliska aasaasay intayna Soomaali isku jirnayna sarkaal sare oo ciidanka booliska tirsan buu ahaa intii Soomaaliland jirtayna halgankeedii iyo dabluskeedii uu ka qayb qaatay haddayna badayn tahay haddii dabluska tahayba
إلهي سميري مهني نقصيو آمين مرحوم كان إلهي هون حريستو آمين إلهي دمي نافسي آمين عروتي سي يوبتكي يلمانتين يقرنك تموت السمان لأن إلهي سميري مهني نقصيو آمين كل نفس ذائقة الموت مهلم أنما ينقب حيا مركي هل يدين كم إذا ينقب حيا مانتا ونو دعين يا هون إلهي دمي نقصيو آمين إنك لسميري مهني نقصيو يا لله وإنا إلهي راجعون كل نفس ذائقة الموت saa in wada noo tacsiida ya aski maanta colonel umar mahamud nimcaale oo saaragii go horay sheegeen ahaa dadkii aasaasay nabadgelyada somaliland sanado hore qarniyaal imka de kunta san lix sano ka hor ragii ka bilaabay ee noloshiisa u horay nabadgelyada iyo amniga iyo waxtarka dadka oo saala sheegay ragii buliiska aasaasay ahaa ilaa maanta nabadda ka shaqeynayay sidaa la sheegay in taariikhda dheer qaranka uu soo maray buu ahaa wuxuu ka mid ahaa wuxuu lahaa dabeecadda la yiraahdo isdhuliga ninka koroneelka soo maray ee gaalka ingiriiska la wareegay heerarad ee intaas oo sano ciidamada u sareeyay madaxda ahaa qof walba si hab si aad iyo aad u tadaawaca oo uu ixtiraamo ka yar ka weyn ka imka isbarteen ka faqiirka oon inaba kibir iyo madaxtaa ku jirin buu waana dabeecadaha aad buu lagu ammaanay qofka ilaa awood siiyo nin walaba qaanitaa ku yaqaanay maanta wuxuu inaga mudan yahay waa ducdo ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannada firdowso ka waraabiyo xamdi yaasiin cabdi telefishinka caalamiga ariel tv magaalada hargeysa